kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan badda wadayaal kuna soo dhowaada barnaamijka oo aynu ku falanqayn doono saldhigga milatari ee laga hirgelinaya magaalada Berbera. Barnaamijkan ayaa waxaa marti noogu ah khubaro ku xeeldheer arrimaha milatariga iyo xiriirka caalamiga. Waxaynu barnaamijkan isku weydiin doonaa su-aalo dhowr oo ay ka mid tahay: maxay tahay ugu horeynba saldhig milatari? Faa'iidee caynkee ayaa guud ahaanba Soomaaliland ka soo gelaysa saldhigga milatari ee la filayo in laga hirgeliyo magaalada Berbera? Sidoo oo kalena dhibaato intee leeg ayuuba ku keeni karaa saldhigga milatari ee la filayo in laga hirgeliyo magaalada Berbera? Sidoo oo kalena maxay ka dambeeyey in xisbiyada mucaaradku ay sida fiinta uga qeyliyaan saldhiggaasi milatari? Maxaa ka dambeeyey inay xukuumadda Soomaaliland ku adkaysato una ololayso hirgelinta saldhiggaasi milatari? Waa sidee dareenka shacabka Soomaaliland ee ku aadan isla saldhiggani milatari? Colaad caynkeeya ayuu uba soo jeedi karaa saldhigga milatari guud ahaanba Soomaaliland haddii laga hirgeliyo magaalada Berbera? Sidoo oo kale, xiriirkii dowladaha la jaarka ee Soomaaliland muxuu ka bedeli karaa saldhigga milatari? Barnaamijkaas oo dhammaystiran goor dhow kala soco Kalsan TV.